musharaxa madaxweynaha ee Puntland General Maxamed Siciid Xirsi Morgan iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar. Wariyahayaga Daawud Maxamed Xasan Giirow ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho ka soo diray. General Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland sanada 2019 ayaa si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar. Musharaxan oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa gobolka Bari gaar ahaan magaalada Boosaaso isla markaana halkaasii kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa saako taariikhdu tahay 19ka bisha 4aad sanada 2018 waxaa si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Qardho. Boqolaal shacabka Qardho oo lulaya calamada Puntland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale calamo qoyan ayaa musharaxa kaga hortagay duleedka ee magaalada Qardho waxaana musharaxa goortu soo gaaray halkaas salaan la dhaqaaqay shacabkii soo dhaweeyay. Intaas kadib musharaxa waxaa loo soo galbay gudaha magaalada wuxuuna shacabkii soo dhaweeyay kula hadlay barxadda magaalada Qardho. Dadka kala duwan ee gobolka Karkar oo maanta iyo shacabka degmada Qardho ee gobolka Karkar aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa soo dhaweynta qiimaha leh ee aad maanta noogu soo dhaweyseen magaalada Qardho. Magaalada Qardho waxay leedahay runtii waa maalin taariikhi ah. Dadkii aan ku dhashay oo ku soo barbaaray ayaan maanta jooga. Taas waxay tahay farxad gaar ah. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa soo dhaweyntiina aad iyo aad baan soo dhaweynteena aadna soo dhaweyseen idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa idin rajaynaynaa guul iyo horukac iyo horumar ayaa idin rajaynaynaa. Waa saakoo dhan baa taagnaydeen, qorax baa la taagnaa, hadal badanna ma jiro. musharaxa ayaa intaasi kadib waxuu qada sharaf la qaatay waxgaradka iyo odayaasha gobolka Karkar, waxaana madasha qada sharafta ah musharaxnimada janaanka soo rogay bulshada iyagoona sheegay in Puntland xilligan ay u baahan tahay musharax Morgan. Maanta innaga ayuu marti inoo yahay magaalada Qardho oo magaaladiisii ah isagoo musharax madaxweyne ah. Waxaan leenahay musharax madaxweyne ku soo dhawow magaalada Qardho oo ah magaaladii ku dhalatay magaaladiina ahayd kuna soo barbaarday. Waxaan leenahay ku soo dhawow Puntland maanta 19 sano ay jiddaa. General Morgan muddadaa 19 sano ah dalkuu joogay ama ka dhowaa isumana soo sharaxin xilka madaxweynenimada Puntland. Halkaa waxaad ka garanaysaa inuusan damac waalan lahayn ee uu saburayay oo intaa sugayay oo iimaan lahaa. Maanta ayuu u arkay maalin munaasab ah oo isu soo taagay xilka. Koodanum ma ogola in la gato, hantidoodana ma booba. Horta waxa ka raysanaynaa dowlad banaanka ka timaado tiraahdo daartaasaan qaadanay ama tigad baan qaadanay. Maanta inuu ku dhameystay. Aadna ku garanaysaan Abdullahi Sumeelu guri karaysa ma leh. Morgan darajadu soo qabtay diyaaradaha lagu wadi jiray guri qarar kuma leh, meesha guri koray. Uma maqna guri hanti ay u gurtaan. Waxay u maqan yihiin dadka iyo dalka. Dal wanaag magac iyo hadiiqada ay kufaan maahe. Waa inuu hadiiqada waa wax wala wada ogyahay. Waxaan leenahay haddana raggan hadii ahayd maayey sidaa hadba raggii hore uu yiri waa loo baahan yahay nin ciidanka soo maray oo jeneraal ku noqday oo inkastoo anigu aanan ciidamada aanan ahayn magaciisu markasta waa la soconi.